Biar nanti kau diain, biar nanti kau diain, biar lain lalai dalam, biar nanti kau diain, biar nanti kau diain, biar nanti hoyo juga lain, biar nanti nama saya diain, mahai pas ke nuga ya gayan, mahai sana nuga layan. Oh ya wah mesa wah nukuli mana, wah lagu dintai. Berdarah aku kedua, sudah harus kau kamu kau. Demirka ada hadis dari kau gal kasiso, berdarah awal ilmine. ويدن دحمها ورديسا بيفتي وبذر هادنيسا الليل كمدو قديسا دبتي أبسد شركيسا صقد حوق أولي ويدي أو يوسف حي شرماتك قرحة كي يستاق ويدي مركيا من دون ويدو أبنام كدرين وايو تكام وحماه وايو أوركيا قلبي قون كويدا بلاك دنيا راها صقوبي حشوت كنا مسيي حشوتنا كلها ليسو ربنا إذن وضع أبو ريحة دانا إذن وضع أركايو بلأي قادقنا لدنانتو سيدي تلكاقا أودي سيدي رنتكاقا أودي سيدي إهلكاقا قويسي سيدي أرحنكاقا ميلي محادة حشير مباهن انتات كالاقعانا ضيكتي مدانا چرلق هيليين أبال دوني كوغو هينين وغين وايها عسونتي dadka barakacayaasha ah ee ku nool kaamka Istanbul wana bariga magaalada Hargeysa ayaa cabasho xoogan ka muujiyay dhibaatooyin nololeed oo kala duwan oo halkaas ay ku wajahayaan waqti xaadirkani dadkani waxay baaq u direen maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo cid kasto gacan ka geysan karta dhibaatooyinka kala duwan ee halkaas ku wajahayaan sidoo kale dadkani waxa ay sheegeen in hooyga ay ka galayeen qoraxda kulul iyo sidoo kale dabeylaha dhacaya waqti xaadirkan ay ka dumiyeen isla markaana ay ka baabiyeen shakhsiyaad gaar ah oo ay farta ku fiiqeen dadkani oo isku jira waayeel dad naafa caruur iyo sidoo kale dad kale oo ay saameyn xoogan ku yeesheen duruufaha nololeed ee halkaas ay ku wajahayaan oo baaqiyay isbarkan diraya wax hadaladoodii ka mid ahaa waxaanay waan balanballay waan hoognay biya iyo baadna ma haysano bacadkaasaan waran caruurtu waa taa waran waaniga halka wax ku karsanaya meel aan saa isu taagna male dadkaas waa kuwa bacadkay wada waran yihiin ay baa lagu diray waxba kuma noolin wax allaali waxaan ku noolin ma jirto dawladda iyo dadka sharafta leh waxaan ku codsanaynaa inay si degdeg ah inay noo soo gaaraan biyaana dadkoodii ahayd biyaana dadkoodii ahayd biyaana nala dhalan biyaana dadkoodii ahayd biyaana dadkoodii ahayd biyaana hooyo yuko lahayd biyaana inamada yadi ahayd maxay noo soo gaari lahayd maxay bacadka nuuga eegayaan maxay isla nuuga layaan dadka codka siiyey miyaanaan ahayn dadka codka siiyey markay codka doonayaan way noo yimaadaan marka kale nooma yimaadaan way naga indha qarsadaan maatida halkaa waran ee caruurta leh ee islaamaha raqdaa leh ee hooyooyinka leh ee odayaasha buka leh ee halkaa waran waxay dowladda u eegaysaa uu Muuse Biixi u eegaya miyaanaan dadkoodii ahayn miyaanaan hooyooyinkooda ahayn ubadkayga halkaasay wadayn bacadkaasay wadayn waxba uma hayno biyo ma haysano beed ma haysano afrafrabin dab maana saaran waadigaan arkay qiiqasan shidanayna biyahaygu way madhayin haraad iyo gaajaro wayna laynaysaa sidaa ugu dhaqsiyaha badan le haddaan dadkoodii nahay hanoo soo gaadhaan hanoo soo gaadhaan hanoo soo gaadha haddaana dadkoodii hayna hanoo sheega hanoo sheega haddaanan dadkoodii hayna hanoo sheega ninka waa lala xanuunsanayaan carta hasaan haysta waan baabaayna oo ya waa meesha waanu ku dhimanna waa lagu dhintay waanu ku balanballay waanu ku biyo beellay dadka iyaga wuu ku go'ayo lafahii dadka yaal walaashay lafaheedii baa yaal oo dul fadhiyaa weli yaa oo ya waanu ku balanballay waxaasen maanta ugu jecelahay sidaa igu arkaysaan waa aqalkaygu yahay bac ma leh busta ma leh waa balanbal baanu ku joognaa يا إلهي يا وادوك
راون ماله رير ماله ما هذي كارو إلهي نبارك يا يوي وانو قبني ميت كيجي نلقى مسا تحسيدن عيدنا ما إيمان واحد دب الله بس هنوز كحى كنا قلنا عيد نقمة سوا قريقين أنا قو حنقولنا ما شوف فرموا ما فردنا موادينين بناي هو يو إن دت دت رجيت دلك أسوا هنالقمة أي دلهم بكون نال ماشان أو كوجبتي أو تاجن أو هبيني مال عد عدا يهرب كي يسيق ده ساي كده عيسى وطن كي يجي هدان وهاي ندان عيد وحنا قبنا دين ده نلاقي قبصتي وطن كون قبحنا أنا قو ما تشاقينا ماشان أنا قو وحنا وما يعلن عروتي الرد يضم عتدي يضم ركي يدد كي وانا انت هو استر تاجين هنا لسه قاعد وحنا لاقى ما وانا وضع خان خب حين انا وانا سكت تاجين وحنا ما يان سو ملا لا حتى عد عدا يراب كا انطاتن هاي عنا صوت تري محا هاي ستان مترتو حلقات قشان مترتو ما يركو حنا بلن قاعدين ونهر ريو بلن تيسي بنا سوقيني إذا ديلا أنتي هرك في عم بنا قبلني ما أنت لكن ما درت شجبان هاي وح الله لو حالك نويا لا مترو هنا ورن عدشان تدحية طبعا سنادات بنا كنت جنا هاي ماشى إسقى إسكلا هدو حنا حبذي هدو أي نلاد يا دو نوي ما دي هدو أي ناسك حيسوا وو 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 قري جسدني هاي جسلو قايستوا يعني لكن دولة ده دون ده هاي نجا قبضتاي دولة ده ده نجا قبضتاي أنا قو باربان قاضي أنا بدحت ويا ظهرت يا ده مسيحنا أنا ونقول شري قننا فولاده تواده قد قرسي مهدي دولة دو نار خسا تد كي يقبل باهية هكار كاره تد أدو تلعسن ونافع تد وويد تد آه وحن كرمان تان هدي لحن تاقا عن لن ألي لن أقول له ده نيشرن إنت أشر روان عبني مركز الدولة ده واحد نقاط صلينا الدولة ده شرفت له من حوينها ما يركع إدول با تتكيّع باهية هكار كارة إني سيد أقصى مش النوع قاتل روب كان نقود ده ده حما هاي ما تزاي دي سوا ورن تيا عروره هاي يجي مركز واحد نقاط صلينا من حوينها شرفت له من حويني أبي أول بركة حما نقود شيء قاتل داركو شرتان يجريون وين أنكو يا هو صار قابلي أحمد كده رن ما يدولة دي تهران نصو قد الدولة كبعد الدولة ده يدو وين جا قابسي ودت كبرت هنا ورا عدا إسطنبول بيت جنب النهاي لب وانو كو دت باكود نتاي وانو كو جبنة وانو كو بابا نو يمكن على كسان ورا نهاي وانا أركي ساي سيدك دجا سيدك دجا دولة ده يدو هنا ما تدا يدي أو بتكي عن حال كسي ورا ين سيدك دجا نصو قاعد ما يركا أيدا نويشنا أيدا نويشنا ميانا سومال لان هين ميانا ودن كودا لان سيدك دجا هلا نصو waxaan kaawsanay dawladda Soomaaliland in dadkan tarxumaysan in dheheeda ay ku aragto oo ay soo dirin wax askari baan soo direeyay waxaan waxba nooma qabanayay inay in dheheeda ku aragto dawladda iyo madaxdu inay dadkan dayacna dhankay ugu jahaynaysa iyadoo dhankasta ugu jahaysa ugu jahayso oo tarxumati binaaadan ugu weynayd ba hayse ay day in dheheeda ku aragto oo ay ku dhukuteen idan ka deeyso ayaan ka codsanayna hadaan nahay odayaashi iyo ubadkii tarxumadu ku dhacday yaan la hadlayaa waxaan la hadlayaa Muuse Biixi Cabdi dawlad ilmahayga ayaan la hadlayaa in mooga meeyay meela dawladaydi hooyo baaq hore waridii soo diray hooyo nooga maydaan soo jawaabin waa todoba cisho waxaan bacdiyaal hooyaanu nahay hooyo miyaanan ahayn hooyooyinkiin silciya tarxumo hooyadii la soo maray hooyo faqash iyo asanam hooyo markaynu faqashay iska ridaynay hooyooyinkiin garab socday eedin waxa ku dhig ilaalinaya ilaahay ka sokow ayaan hooyo ahayn maanta hooyo majiirkayagii Isaaq marka la yiraahdo Soomaali ka kaalayo ismaan lahayn marnaba milkooy halka ayaa lagu helaya oo Isaaq kugu helaya aniga iyo hooyoyinka ila mid ah ma dhulkaygii baan ugu yimi iminka inaan noqdo anigu shisheeye iyo cadow maatidaydii baa jiifta ubadkaygii oo dhan baa wada daawanaysaan hooyo maxaad ugu eegaysaan yaan la hadlayaa Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdikariin Axmed Mooga Liibaan hooyo haddaad ilaahay taqaanaan ood ilaahay garanaysaan oon waalidkiinaanu nahay hooyana soo gaara faamidan oo aanan ku haysanin oo ay ku mahadsan yihiin dhulkooda annaka ugu mahadnaqaynaa reer waracadoodhan haddana maanta maxaa mahadi biyey waxa biyey barakac bay nagu sameeyeen kow ah oo bacdiyaal ah oon caalamkuba inaba indhaa ka qarsan karin hooyo maxay ku dhacday ilaah baan idinku dheeshay maxay ku dhacday awlaaddeedii miyaydaan ahayn hooyo ilaahay ka baqano soo eega oo noo kaalaya awlaad baan dhalay hooyo waxaan ku yidhi halkaasay wada jiifaan umulaanu leenahay curyaamin baanu nahay hooyana soo gaara
نسوگاره هایی نسوگاره داد ولو وار وارن بچره یلاهی کبک هاییو هدیکله آرماتی نده ها عقفتا عقفتا هاییو عقف نمریت آن کجا حنا دل که وحنا نهی قلاد استانبول بید لگن این بوده برت این ور عده حال کسیان دگنین حال که وحنا لگلیی این داد یارا رو شعیب آقای سیتایی بتر لگو ایان لگو سویر ری حال که لگو بتر دگنین بنا کانال رو سری گرین ولی لگو دمیی حالا دیده بنا کار دوست نهی مرکا حکومت دو حال کار دوست نه داد که یکا حال کار کبرا کای ای با ماتی دا ای لی باتا دستهای ستو ای باتا کو دوست نه ایلا اوت شکتی این حکومت دو حق قبته ایان حکومت دو شگی نه وحیان حال کان لوا کام که استانبول و برکایاشا استانبول اما کوادی جدان داد که یه ماتا دا لمنت دو و بعدیال که سید این کو آرکسان ام کد داد کی و تا اد بیود دریاسین و هن دونی ن سید دک دگه این وحنا لاغ قبط و سید دک دگه وحنا لاغ قبط و وحنا لاغ سوگر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحن هاي إذا كعصانا نعيدن كوام ما هسم بقول كيف بقول تات كيا جا يد ال كيا جا يد دين تيا دا يد متحوينها يد دولة دا يد على كيا جا يد يد شرف تلي أما هتسم بقول كيف بقول وحويان هاي وحن إذا كم وحن إذا كعصانا أنا جو النار كيسان دي بات هذا يد يد عيا عيا جا يد راب كيا يد بيشة يد دوفت أنا هاي ستة وحن إذا كعصانا ما لهم كنا سنة وكنا قاعدين هنا نجيسان ولا الله يجيب يا مركاني بعث دعوة نأركيسان ده وجهرنا ونأركي ترتين ويان ده مركا وحن دورنا هنا نلاقيه راح الكا دبعث دعوة نجوا هيستو هنا كا ولا الكا يا إيه نكد جينا هنا أنا دبعث دعوة يا دب كلا كانوا أو يسجنا نحقي سيادة نود وقعد تجنا هالكا أنا دقنا دل دانو نبضة أنا قد دقنا مركاوات مهسنتين أنا هذا البدن معي السلام عليكم ورحمة الله إن بدنا وأنا دقنا هنا ده إبراهيم شاكر سي بي تي في هرجيسة